مسؤولينتا حسبيغا محافظ كا كلمية ممانتا قيبا كاميدا ورفديانكا كلها اللي حرونتا وحسبيغا كلمية كلها يهي مغالدا هرقيسة ايا وحا اي شيغان اني تاقر سيهين قوامدي اي سوصارين قد دي دحلحادين تاكو دي حسبيغا دا معارض كا سومالي لان اي حكومة دا وسيركا مراه قدها سومالي لان اهنا قدومي كحيغانكا كواد اي حسبيغا كلمية ايا شيغان اني شرعيغا ويغيان قضب دا اي مالي نمدي سالي سوصارين قد دي دحلحادين تاكو دي حكومة دا اي حسبيغا معارض كا اي سومالي لان waxaan yiri marka ugu horeysa xisbiga kulmiye wuxuu diyaar u ahaa ila intii xukuumadda imka xilka haysa ay xilka la wareegtay in la diyaariyo la fuliyo arrimaha doorashooyinka labada gole ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku ekaa in doorashadoodu qabsanto bisha March ee sanadkan hadda dhamaanaya 2019. Waxaan la bilaabay wada hadal bilowgii bishii March 2018 iyadoo kulankii ugu horreeyay iyo kulamo kale oo dooraba uu marti geliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuseebax. Heshiiska waxaa lagu heshiiyey in doorashadu sideedii ku socoto in xisbiyada qaranku ay ka shaqeeyaan kana wada shaqeeyaan abaabulka iyo diyaar garowga doorashada isla mar ahaantaana ay la shaqeynayaan komishanka qaranka. Komishankii hore waqtigiisu dhammaaday. Waxaa maxaanku dhahday xisbiyadu ay ku heshiiyeen in guddi 15 ka kooban oo 3 xisbi oo 5 qof ah ay komishanka doorashada la shaqeeyaan iyaguna arrimaha doorashada ka shaqeeyaan. Guddida dhexdhexaadintu waa odayaal ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen, qaraarka ay soo saareen 5 qodob buu ka kooban yahay. 5 qodob laba qodob waxay quseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xisbiga kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageerayaa. Waxaa kale oo taageeraya tilmaanta ay raaciyeen ee oranaysa waxaa loo marayaa ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka, waayo komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waa xaweeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco maxaan ku dhahday sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersanahay. Qodobka odhanaya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkiihii inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyadooda iyo hadalladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo. Ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa, aniga ku hadlaya magaca xisbiga kulmiye, in xisbiga kulmiye mar walba uu taageersan yahay, mar walba uu ku dadaalayo, mar walba habdhaqankiisu ay ku qotonto inaanu mas-uuliyadihiisa xisbiga ee heerarka kala duwan ilaa heerarka u sarreeya ilaa heerka u hooseeya aanay ku hadlin curfi keeni kara dhaawac umadeed, kala qaybin umadeed, xasiloonida dalka iyo nabadgelyadiisa mid dhaawici kara inaan lagu haynin saxaafadda maxaanku dhahday mar walba lala kulmo. Waxaa xusid mudan wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ahna afayeenka xukuumadu inuu isna sheegay inay taageersan yihiin go'aanka ka soo baxay guddida dhexdhexaadinta isla markaana ay weegi doonaan sharciga dalka. Axmed Daahir Dhuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.